وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. dadka marabta inay ku jeclaadaan waxa gacantooda ay ku hayaan iskaga tag. maalkooda ha weydiisan, xilalkooda ay qaybsanayaan oo isku dagaalayaan iska daa. wixii khayr ama maslaxad ku jirta mooyaane. marka zuhdiga dadka hadda inay ku jeclaadaan waxa gacantooda ku jiro oo maala iska ilaali. nin baa magaalada Basra soo galay, markaasu wuxuu yidhi yaa ugu karaamo badan magaaladan, yaa loogu qadar badan yahay. markaasa la yidhi Alxasan Albasri. markaasuu yidhi muxuu ku manaystay arrinka? wuxuu dadka cilmigu baraa, diintu gaarsiiyaa, gacmahooda waxa ku jirana waa iska ilaaliyay. wadaadka waxaa loo aruuriyo, wadaadka guri ha loo dhiso, wadaadka imaamka waxaa loo sameeyo. zamanka salafka kuma jirin, iyo dadkii hore ee saxaabada wuxuu ahaa in dhexdadka dhexda uga jira. marka waxyaabaha laga helayo waxa weeye, dadka haddaa rabta inay ku jeclaadaan waa inaad ka tagtaa waxa gacmahooda ku jira iyo xoolahooda, li'anno dadku xooluhu jecel yihiin. xoolaha dadku way jecel yihiin. haddii xoolahooda kula qabsato oo tiraahdo keen iyo waxaan samay, waa ku nacayaan. haddaad tiraahdo waxaan keen, waxaan samay, waxaan igu caawi, laba jeer nin qofka bini'aadamka markaad wax weydiisato mar saddexaad wejiga kuu bedelayaa, waa dabiiciyan weyn. oo wuxuu yidhi ninkii gabyay, bunaya aadamu yaqdabu in su'il, bini'aadamka haddii wax la weydiiyo waa caroonaya. wallaahu yaqdabu in lam yus'al, ilaahayna waa kuu caroonaya haddii aadan wax uga weydiinin. aahar baa soo arooriya xadiid, man lam yas'al illaah yaqdab calayh, qofkii ilaahay wax aan waraysan ilaahay waa u caroonaya. marka ducada iyo baryada xagga rabbi weeye, xagga dadka ma aha. idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysa ilaahay weydiiso. wa ida istacanta fasta'in billaah, haddii aad kaalmo weydiisanaysa ilaahay subxaana watacaala keliya weydiiso. dadkaana hadday kulligood ay kulmaan waxba kuguma anfici karaan. hadday kulligood kulmaan inay dhib ku gaasiiyaana dhib ku gaasiin kari maayaan. sidaa daraaddeed dadka wax gacantooda ku jira iska daa. dadka inay ku jeclaadaanna waxaa ka horayso in alle uu ku jeclaado. xadiiska Abu Hurayra uu wariyey, nebi salaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala naadaa, in allaha idaa axabba cabdan, ilaahay hadduu jeclaado addoon, naadaa jibriil, jibriilku u yeeraa. kaasuu yidhi innii uxibu fulaan faaxbibhu, war hebel baan jeclahay ee jeclow. fayunaadi fii ahli samaa, ahlu samaa oo dhan buu u yeeraa, waxa u dhawaaqaa jibriil. markaasuu wuxuu yidhahdaa ilaahay wuxuu jecel yahay hebel ee jeclaada. markaasay jeclaadaan, fayuudacu lahu qabuul fi dunyaa, dadka marka aqbalo oo jeclaada fi dunyaa.